kaawada dadkii dhahay isha bay dhaba rabnaa karbada rabnaa waa la joogaa maanta meeshaasaa u jeediin karbada waaye isha bay dhabo waaye waa wabi camal waa lagu dabaashtaa dadkan way dabaalanayaan tiimka meeshaasnay joogaan marka waxaa waaye dadkii aabareer facebook waxay u haysteen karbada abar karbada waa kaas isha bay dhaba ani u aqaan waaba yaaba maanta dhan waxaa dhahay shubriye magacan karbada ladhahay maxaa waa marka marka kirbadi waa tanaa marka asxaaba hadda waxaa waaye aniga waxaa u talgala muuqaalkan waa gaabinayaa ma fahamti yaa sheekada warfuran ma ahan marka kirbadan waxaa waaye taariikhda leedaha meelan sacweyn waa oo baydhabo idinkana waxaan rajeynaya markaa soo booqatiin baydhabo janaay inaa imaataan waa in dibiici biyaa si maalimo ugu socdo dadka dharka isaga dhaqlaan waa isaga dabaashaan hadda meeshaan camal dhaqo waa lagu hayaa marka dadkan dhar isaga dhaqanayaan waa isaga dabaalanayaan hadaa rabtid waxaa waaye xeebta liirima u baahnid meeshaana soo gala waa ku dabaalanaya ilmaha yarkoo ku qabaysanayaan ilaa iyo joogaaga marka waxaa waaye meel caalami ah waaye markaa ka dhawaada ayaa idin leeyahay soo dhawaada gacmo furnaa mid soo dhaweynana karbada ugeejiteen waata xagga waxaa waaye geedi iyo waxaa ka baxo hortaas way sii jirtaa marka hal soo dhawaado bee dhaba janaayo idinku soo dhaweynana ilmaha iskuulkeeda imaanayaan darkiita kusubinaya intay ku qabaysanayaan ilmaha waa naga xadiisa korkaa iskale ya xaggoo ku jiraa miya madaxada miya ammaan waa miya meesha darkiis marka meeshaan u yaala marka waata asxaabe hadda waa Thank you.